شركان ايا حامد لوغا هاد لاجي حالة دا امني اي ديگان دا مامور کا کنفر غربات سوماليا او يحيلي غاني کا سعودان دورو شوين کا دل کا کبلاو داي وحانا قدوميا يقدوميا حبار روان کا دورن قولايد کاسي دكتر علي سعيد فخي شركان ايا انتي و سعودي وحا کا خيب غلي سراكيش سرسره اي غيدان کا دورد دا خيبه سكال دوان سيدا ملتريغا بوليس کا اسلوب تيو سراكيش غيدان کا امي سومي مامور کا کنفر غربات سوماليا waxaan diirada lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo xilligan meelo kamid ah ay ciidamadu ka wadaan howlgalo General Maxamed Sheikh Abdullah Ciiro oo taliyaha ciidanka xooga dalka xeebta lixdanaad ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay goobtaasi ee dardargelinta amniga koonfur galbeed isku xirka SNA iyo AMISOM iyo sidii abniga doorashooyinka koonfur galbeed ka dhacay mustaqbalka soo socda iyo haddaba loo sugi lahaa isla markaas waxaa la gorfeeyay howlahaas baaxadda leh dhammaanna waa la isku afgartay waxaana la go'aansaday in laga wada hortago si isku mid ah noocyada ciidamada kala duwan AMISOM SNA buliiska naba sugidda iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada inay iska kaashadaan howlaha amniga si loo horumariyo amniga iyo badqabka shacabka koonfur galbeed isla markaas waxaa la gaaray go'aanadii ugu dambeeyay ee ah in la dardargeliyo howlaha amniga koonfur galbeed laga bilaabo saacaddan hawshaas waa lagu dhex jiraa waana socotaa haddii aan lahayd amniga gudaha magaalada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah maamul goboleedyada ay ka socdaan howlgalada amniga lagu xaqiijinayo iyo sugidda amniga doorashooyinka dalka ka soconaya Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare warbaahinta City.